السلام عليكم inta badan ardayda xiran uniformka iskuulka waxay qiimo weyn ku leeyihiin bulshada dhexdeeda balse waxa jira caadooyin xunxun ay muhiim tahay in ay ka fogaadaan ardayda haddaba videogan waxaan kula wadaagayaa 6 caadooyin xun inta badan la isku raacay in ardayga qiimihiisa ay fishil ku keenaan inta aan bilaabo kor waxa laga maarmaan ah inaan ku ogeysiyo inaan page-kan uga hadalno arrimaha dhalinyarada waxaana ka codsanaynaa inaad soo follow-geyso sidoo kalena share-ta aad ku gaarsiiso saaxiibkaaga like-taadna waa inuu dhiirigelin caadada koowaad in uniformkaagi aan feeresnayn uniformkaagi uu jijaban yahay shaatiga jijaban wuxuu luminayaa muuqaalkaagi sare xarakadaada iyo quruxdaada sida ugu habboon aad ku soo muujin karto waa in muuqaalkaagi sare aad dareesho balse haddii aad tahay qof lazy ah ma awoodid in aad soo saarto waxa aad tahay iyo qiimahaaga qodobka labaad qaabjariinka timaheena in badan waxaa dhacda in dadku qaabjariinka timaheena ay ku saleeyaan akhlaaqdeena iyo waalidiinteena barbaarintooda balse waxa nasiib xumo ah adigoo arday ah waxa qiimahaaga dilayo barbaarinta waalidkaagana shaki gelinayo inaad ka dhigato xarago qodobka saddexaad dhafarka waxaadan ogeyn in qofka ugu horeen indhihiisa ay qaban doonaan indhahaaga isla markaasna sabir nooca arday aad tahay waxaadan kala ogeyn in caafimaadkaaga ay ku keenaan dhibaatooyin gaar ahaan maskaxda iyo araggaaga afar xirashada kabaha dacaska ama kabaha caaga haddii aysan kugu kalifin duruuf waxaa ogaataa in xirashada kabaha dacaska in aad kala kulmi karto dhibaatooyin caafimaad sida inaad dhalo ku istaagto ama aad musbaar aad ku istaagto kadibna aad ka qaado teetano taasina waxay saameynaysaa badqabka caafimaadkaaga waxaa habboon in aad labiskaaga dhammaystirto kabahana waxay ka mid yihiin dhammaystirka labiskaaga iyo xarakaadkaaga iyo quruxdaadaba qodobka shanaad buwaagta gacanta lagu qaato ardayga wanaagsan sifaadka lagu garto waxaa ka mid ah in buwaagtiisa ay xafidan yihiin balse ardayda dhammaan waxay caado ka dhigteen in buwaagtooda ay gacanta ku qaataan taasina ay ka qoomameeyaan markii ay ka jajexmeen ama ugu dambeyn daataan meelaha biyaha fadhiya xilliyada roobaha caadada ugu xun lixaad ay dilayso qiimaha iyo qaayaha uu ku leeyahay ardayga bulshada dhexdiisa macala waalidkiisa waa balwadu waa saameynta ugu weyn ardayda sanadahani kadib markii la arkay gabdho iyo wiilal arday ah ay isticmaalayaan balwada taabuuga taasina waxay hoos u dhigtay ardayda qiimaha ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda sidoo kalena qaar guryahooda laga soo bariyay taasina waa caqabad xumada ay leedahay balwada waxaana ka codsanaynaa inaad soo follow-geyso sidoo kalena share-ta aad ku gaarsiiso saaxiibkaaga like-taadna waa inuu dhiirigelin